tunadu waa faallo oo furin iyo waa warbixin isfahan kuna waa muhiim anana waan fayowle fursad barnaamijko dhageysto ma fiican tahay waxaad filatan wanaag fursahan heesiyo mudule fariimaha aad soo dirtaan soo barnaamijka fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow markaad raadiyaha furtaan la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan bismillahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhowaada mar kale barnaamijkii fiid wanaagsan oo gorahan oo kale habeen kasta oo jimca soo gelaya aad ka dhegeysataan idaacadda radio warkiisa qodob kala duwan dhigaysaa barnaamijkeena ku soo qaadan doona waxaana kamida ma samalin haysto mal badan raakatay iyo kirafade raski sumareeyahay rugma wada deedano lama wada riyaqe sidoo kale barnaamijka waxaan ka maqnaan doonin waxa kale oo nu saacaha aynu barnaamijkeena ku guda jirno aad ku dhagaysan doontaan waxa kaloo aad barnaamijka aad kaga bogan doontaan wariyaha waxa uu maryama googorad baa ala ala ku duuriye wale wax ma doobi buu lahaan jiray waa kan muruqyada kookoosan leh dabcan waxaan iyaguna meesha ka maqnayn deegan baxday ubax dilaacay waxaan damqashada kalgacal ka dartaa u haraadana sugantaasi qaybaha dambe ee barnaamijka fiid wanaagsan ayaad ku maqli doontaa si haataa aynu soo qaadano heesti furitaanka barnaamijka fiid wanaagsan inugu ahayd maasamaalin haysto mal badan raakatay iyo kii rafaade raskiisu maran yahay rugma wada deedano lama wada riyaaqe maasamaalin haysto mal badan raakatay iyo kii rafaade raskiisu maran yahay rugma wada deedano lama wada riyaaqe waan ku rakadayo rayigii aan leeyaan ka raridaye di ciray abid marku raxwayn helo raranku horaw maray raacda ugu malaabte wakashiru liya illa waaku rubad guay uni nin rafadi ciray abid marku raxwayn helo raranku horaw maray raacda ugu malaabte وكسر عليا إلا وهاك الربد قوي مركي أنكو الربيبات رادكي قاقوي صاد مدكالو روح ليسي مركي أنكو الربيبات رادكي قاقوي صاد مدكالو روح ليسي
kilayga rogayba riryada kusare kilayga rogayba riryada kusare anaka maridaye kayabaye dalke lenine roha gayga tare ridawaran latifin rafiqayka qariyaba minka waan ka rayiste markii aan ku rabaybaad radkayga goysood midkano ruxulayse markii aan ku rabaybaad radkayga goysood midkalo ruxulayse kilayga rogayba riryada kusare kilayga rogayba sare anaka maridaye heestaasi dhegeystayaal barnaamijkeena furitaanka waa haydaynu intaasi kaga gudubna dhinaca xubnaha qodob koowaad ee barnaamijkeena ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa riwaayadii tacnaa inoogu ahayd barnaamijkeena ee ragga arsi haween u adkaysta markiina qayb kale oo ka mid ah maqal wanaagsan ina adeerina tay wuxuun bay imikay indhahayga duulay saxarkayga afuuf ah inkastoon aragaaga anigu aad u necbahay mar haddaynu islaannahay irbadii kugu taagan kuguma eegi karaaye kala qaad indhahaaga kaale balkaa saare waxa kugu jira waan kaa saare danaga daa axda badan ood kaloonka sidiisa ama dee ubax tolo neeftan udgooni
hablaa joogaa duulka inantaanu jeclaayo ma afkii tabsanba ilaa in aaxdiyo waydiiyo ilmadii qubanaysay ilaaq baa ku jirto naf baad ooli lahayd midna iilka xabaashiyo aakhiraad u diraysa afuufkaaga hortii hadda uubta dalooshiyo aqalkaa ma arkayno ushaa lii qabanay ayah sidaad awliye tahay soo kuwan indhihi ilayskoodii baxaaye adna aan ku gartay ma abaal baad igu leeday ma iminkaan bixiyaa misede aar dambe tiyo aruurtan ka dhignaa abaal ha iga khasaaro ammaanna kaagama baahni aliyadaadii ha deerto aanadii ka horraysiyo bal iinka da'weyna aan kuu akhriye araartayda dhegaysayaadaasafooqaldaasafhorta nin hadduu madaxyay inuu heedha midhkiisa gaardiyaanku maqlo mabda'aba dhigaayo shaqana maamul habboon iyo haddii ay madax leeday murankeedu ma fiicnee ee marxaba o keliya ha iska ilaalaada cidii soo geli mayso haddii isqarinaya muxuu dhanka u maydhmaydhaya warbal kale ole waa ka run ugu maydhayaaba ma ninkaa doonsanin aragtaan alla wuu caafimaad qabaa muxuu xoor kaga duuliyey muran baa adduunyada ka jira amase maandhaafe marwa iyo ninkeedii maxaa maanta kala haysta buudhay nimuu moodu yahay mooro iyo xoolo miidaanka kaa wadhay dharkaa laga macaashaayo isagoo magaalada u furay muunida khamiista miiskii haddii laga rago moodkii laga daadsho maqal yare miskiin qada ka day murugo wou kowe maxaa magaca iibshiya askari maanta kala haysta maariin dhalaaliya hablaha madowga diidaaya ee quruxdii maydhaan ka dhigay mili la doonaaya hablaha madiidee wejiga madhiyey diirkiisa maska xumo kol baa loo cabbaa murya diibaaqe maska xumo kol baa loo cabbaa murya diibaaqe malab iyo nimaan kale oqoon midhaha waabayga isaguba kol buu maxamedow dacar ma gaabshaaye haddii ay masiibad ogiin mawdku daba yaallo oo ay micnaha garanayaan ma ismariyeene maxaa midabka dheeh iyo hablii maanta kala haysta maallay qadhaadhiyo kuwaa murahda soo qooshtay sidii neef bulqoobay lugaha kale maroorshaane maxaa kii murqaamiyo qof weyn maanta kala haysta maryihii yarkaygiiyo duruuc mida bacayncayna shaadh madow surwaal mooda iyo macawi soo raacda masarkii haweenkiyo shalmado lagu mushaaxaayo intaasoon mulaaxdaa ka dhigo milicna ii dheertay ana maydhistoodii maxaa maanta iga haysta waar miyuu maydhanayaa mala haddee maryihiisuu maydhayaa dhaqaya waxaan moodayay naag war maxaad naaga wacay maxaad naaga wacay nebigeenni mudnaa iyo maxamed baabay dhaleenay marna waa marwadaad iyo muraayaddaad isku eegtiyo maradaad huwanaysay naaska aad mushuq siisa muusataba ku yaalle niyo meelka dhacaaga makayaane hahayn warilaahe maanta hadal wanaagsanida waa runtaayo alla ilahe ma geeyaan waan ku gafay waan ka noqdaan kuwi waad ka noqotay soomaa ya waryaah waryaah waxaa u maydhaya magogoradba alla alla ku duuriye ole wax madoobi buu lahaan jiray waa kan muruqyada kookoobsan leh alla ilahe ninkan hawl baa u taalla mar hadduu dhadharba maydhaayo malaha masaxaadna wuu ku daraa bal masaqade guriga isagaa masaxa lagu googlo oo rnmuu waalan yahay guriga isagaa waxaan qablahayob ninkan ma wallaahi ninkan hawl baa u taala waryaahe aqalku waa sideedasan waxaa lagu leeyay iyaduna saanba u soco intaasi haddaynu kaga soo gudubno riwaayaddaasi haata dhinaca suugaanta ayaynu dhinacooga milicsan doonaa waxaad ugu soo maqan heestaal ku dhigoodu yahay jacayl dhiig ma lagu qoray iyo codkii alla naxariisay jannaha ka waraabiya xaliime khaliif cumar magool nugula caweeya
waxaa dhigistayaal heestaasina haddaynu intaasi kaga gudubno dhinacii xubnaha iyo sacad ayaynu mar kale dib ugu laabanaynaa. cabdiraxmaan oo xubinta waxaynu ku soo qaadan doonaa dhakhtar ku takhasusay burooyinka kansarka oo ka shaqeynaya isbitaalka dowladda ee Amerika oo lagu magacaabi jiray Dr. Merjon ayaa lagu naanaysi jiray ninka dunida ugu bakhilsan. ninkan ayaa xidhan jiray dharka iyo kabaha nooca ugu jaban. maal ay ciid ahayd ayaa saaxiibadihii u soo iibiyey dhar cusub si uu u xidho maalinta ciidda, laakiin waxaa saaxiibadii aad uga yaabeen in maalintii shaqada lagu soo noqday uu xidhnaa dharkii hore ee duuga ahaa. haddaba markii uu dhintay waxay ogaadeen inuu ninkani ahaa ninka ka mid ah dadka sadaqada ugu badan siin jiray hay-adaha daryeelka caruurta derbi jiifka dadka xanuunka kansarka qaba ee cisbitaalada jiifa. waxaana hantida uu bixiyey gaadhaysa koob iyo $20 million. waxaa kaloo uu bixiyey gurigiisii, xaruntiisii caafimaad ee uu isagu lahaa, gaadhigiisii oo dhammaantood uu ugu deeqay hay-ado ka shaqeeya bulshada dhibaataysan. ninkan ayaa u gargaari jiray dadka dhibaataysan, gaar ahaan dadka qaba kansarka, oo uu fidin jiray daryeel caafimaad oo lacag la-aana intaan awoodin. ninkan waxaa nin samafala oo dadkan waxba awoodin siin jiray wax ay ku farxaan amba deeqaha u gaarsiin jiray noqon jireen qaar ay ku qabsadaan howlaha qabyada ka ah. dhegeystayaalaynu intaasi kaga gudubna waxaan soo qabanayaa heesa walku dhigeed yahay dawo codadka fanaaniinta Xasan Aadan iyo weliba Saare Dawo. maqal wanaagsan.
دوي دوعا في مادي درمان قرح لاقو مريماي دارين كانفتي ذاك عيال دوي دوعا في مادي درمان قرح لاقو مريماي دارين كانفتي ذاك عيال ديقن بحذي وبحد اللاعي محان دم قشذا تلقع الكترتا وهرادنا ديقن بحذي وبحد اللاعي محان دم قشذا تلقع الكترتا وهرادنا محا قبل كود اميري داتكو سيح دي قورة قلي محاي درقي ايقو هاي دانتينا اينانو كعمحو دالي قوبنا محا قبل كود اميري داتكو سيح دي قورة قلي محاي درقي ايقو هاي لانتينا اينا نكع النحو دالي قوبتنا الدغسي او دغسي لا مهورانو دابا جنة حتى عاليو ارداي دالمسي بشد حتى اليوم ارداي دالمسي غبو طوفان عاشقو عاشقو وديو ما حاندو حدو رفض تباشيها بين مدو طوفان عاشقو عاشقو وديو رفض تبع شيها بين مدوم ما حد يبقى يبص على ذاتك كل يا ابعدي ما حد يبقى عشد يحس الصويت عشد رمحانا بكادر ما حد يبقى يبص على ذاتك كل يا كيغا مودنا داريال كاغا وعنا نغوص ودوبانيو قدكينا قرقاريو ديقضا ربي بالها دم شادي لا عيار دم شادي لا عيار دم شاد دلقات كيغا بدنا ديقنا شو عادا لقا والد كانيو يقدر ربي بالها دم شاد الى حيار دم شاد الى حيار دم شاد هذا الكي قامودنا طريال كاقا وعنا نقول اسكتو بنيو تتكينا قرقاريو يقدر ربي بالها دم شاد الى حيار دمشاد لا حير دمشاد دول قد كي قبضنا لكنا شعاد على خار واسكتو بنيو دعاد والد كينيو يقدر ربي بالها دمشاد لا حير دمشاد لا حير دمشاد dhinaca suugaanta ayuu mar kale dib ugu noqon doonaa darmaan quruxiye kaslay kartiye garasiya halay garida igu kaabane kan suunidaay bistay darmaan quruxiye kaslay kartiye garasiya halay garida igu kaabane
si waxay ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii fiid wanaagsan oo ka dhageysanaysan idaacadda radio Hargeysa codka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo diyaarintii iyo soo jeedintii Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash iyo anigoo Saacad Axmed Caydida dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I'm gonna go to the hospital.